بسم الله الرحمن الرحيم كسر دوادا برامش غاروان وكغا هاللين وحقابتك حكومة دا سوماليا غاران وزارة دا كالدوان دولاد دا مالميه لسور دا في وحاجريه بوقشوه كوحيغان كرهز الوزارة دالكا وكسو ميقار كمي دا وزارة دا دولاد دا تاسيو قيبكا لحساب تنكا وزارة دا يوغان شاها وحقابتك وزارة دا كالدوان سي لو اوغادو وحقابتك ودا ويوهيان دالكا مركيو صور دمادي كرميركا ايا رئيس الوزراء جمهورية فدرالكا سوماليا مدن عمر عبد الرشيد علي شرماركي وعو شير دق دق سوو يري قولي سو الزيرة دا كولان كاسيو اللوغا الرنسان اي وحيابه وقبصومي يو انتا كهرسان هولها horyaala dawladdi sa hadaba wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir maaray oo xafiiskiisa shir jaraa'id uu qabtay warbaahinta ayaa faafayn ka bixiyay waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi aan caadiga ahayn oo golaha wasiirada isugu yimaadeen bilaaba waxa saaka rabaa inaan warbixin kooban idin ka siiyo dabcan shiraydan xalay fursad badan u helin oo golaha wasiiradu yeesheen 8 dii fiidnimo ila 2 dii gelinka dambe ee ay yeesheen oo dabcan kaga hadlayeen arrimo muhiim ah oo ku saabsan dalka ee qodobada ay ka hadlayeen golaha wasiirada ugu horeyn wuxuu ahaa ee maalmahan ee raisul wasaaraha ku xigeenku wuxuu kormeer ku maray wasaarada ee dawladda iyo xarumahooda isagoo u koorgalayay qaabka ay u socoto shaqada dawladdu إلى عشر إلى تك وساردود يهيدها مهم كهودن أيو رئيس وساره مري رنتينا حوكور قلقاب كوشطة يعني استراكشر كودا وحيا لها جرا تر رئيس وساره مركز وربحين تيسي وحي النقطة وربحين آدي آدي ونكسن إن قلها وسير هذا أي سي أدك وشقينيين هيدها الدولة دو أي maragtay hayaan runtii shaqo aad iyo aad bogaadin u leh sidoo kale raisul wasaaraha wuxuu golaha wasiirada uga bogaadiyay qaabka ay u socdaan hawlo dabcan waa bishii shanaad ama bishii lixaad bilowgeedii intii golaha rin jiray marka dhinacyo badan ayaa horumar badan laga sameeyay oo ay ku jiraan sidii dalka nidaamka federaalka loo gaarsiin lahaa sidii guddiyada madaxa bannaan ee vision 2016ka loo gudbin lahaa oo sharci adoogtay labadii guddi ee ugu muhiimsanaa in la gudbiyay qaabka wacyigelinta bulshada iyo xuskii wiiga Soomaalidu u dhacay oo runtii aad iyo aad loo bogaadiyay markii ugu horeysay oo 25 sano waxbarasho midaysan laga qabtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dabcan amniga oo horumar sameynaya waa laga yaabaa warbaahintu inay had iyo jeer waana shaqadeeda ay culayska saarto accident iska dhaca laakiin runtii marka la fiiriyo qaabka ciidamada qaranku u dhismayaan tababarka u helayaan structure ahaan iyo dowlad ahaan u dhismayaan horumarka ay awoodda dhismaha ciidanka yacni horumar aan muuqan bulshada badanaa u muuqan laakiin dowladda u muuqda oo na tusaya inuu soo noqday awooddii ciidamada Soomaaliyeed ee dalkuna amni iyo istiqraar helayo sida ugu dhaqsaha badan ayaa runtii aad la isugu bogaadiyay sidoo kale kama madnayn bogaadin oo kaliya ma ahayn in la isdardar geliyo oo la isku dardar geliyo in amniga ugu horeyn la sugo in guddiyadii shalayto la magacaabay ay shaqo galaan oo sida ugu dhaqsaha badan u shaqo galaan oo aragtidii dalka Soomaaliyeed ahaa 2016 laga dhameeyo in dib u eegis dastuurka oo wax kasta base u ah la bilaabo oo maadaama guddiyadiina hadda dhammaadeen in dastuurka maragtay la bilaabo qodobadiisa in laga doodo ugu dambeynna December sanadkan la horkeeno baarlamaanka isagoo la soo dib u eegis lagu soo sameeyo intaa markaan bogaadinta iyo dardargelinta ka baxo sidoo kale waxaa mar labaad la keenay oo runtii la isku raacay sharciga maalgashiga caalamiga ah ee Soomaaliya oo ah sharci adduunku aad inoo ka sugayo waayo Soomaaliya hadda waxay heshay nabaddii way soo noqotay waa in markaa noloshii soo noqota oo kambaniyadii caalamiga ahaa ay helaan shuruuc ay dalka ku yimaadaan markaa oo ku maalgashadaan oo annaka wasaaradaha oo dhan of course wasaaradda macdanta iyo shidaalka wasaaradaha oo dhan wasaaradda dabcan kulligood waxay leeyihiin maragtay in dadkii loo furo ganacsatadii adduunka iyo kuwa Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed hadda labada nationality leh
adduunka in loo furo albaabada Soomaaliya si ay u maalgashadaan. Sharcigaasna waa laga hadlay baarlamaanku hor u yaalay akhrinta koowaad buu maray, laakiin in la dawladdeeduna ay fiiriso oo sii ballaariso ayaa lagu hadlay. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga ayaa horkeenay, markaa si fiican baa looga hadlay qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ol wasaaradda ay khusayso wey. Marka sharcigaasna oo aan isleenahay rajo ayuu abuurayaa, shaqo abuuris buu samaynayaa, kambaniyada caalamiga iyo beesha caalamku inay maalgashadaan Soomaaliya ayuu dhiirigelinayaa ayaa isagana looga hadlo lagu dhammaystiray, inkastoo baarlamaanka hor u yaalay haddana lagu sii xoojiyey. Qodobka ugu dambeeya oo runtii waqti badanna naga qaatay wuxuu ahaa waxaa warbixin laga dhagaystay laba looyar oo inoo qaabilsan Soomaaliyeed, laba looyar oo Soomaaliya oo inoo qaabilsan dacwadda ku saabsan xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya, oo aada ogtihiin inti mudaaba in marar badan oo horena la isku dayay in si wadaxaajooda lagu dhameeyo, laakiin ay suroobi weysay markii dambena dowladda Soomaaliyeed go'aamisay, maadaama ay xadgudub ay ku soo samaysay Kenya badda Soomaaliya, xuduud badeedka Soomaaliya, in markii lagu qancin kari waayey in ay xuduuddoodii asalka ahaa ama sharcigu qabo ay ku ekaadaan, dowladda Soomaaliyeed waxay gudbisay dacwad, heeg u gudbisay dacwaddaas 13 July isniinta soo socota ayaan inagu dukumentigeena gudbinaynaa dacwadda, aan maxkamadda horgeynaynaa. Sida ay looyarintu noo sheegeen, markaa Kenya waxay xaq u leedahay inay muddo 8 bilood ah ay iyaduna soo diyaarsato jawaabteedii, markaa kadibna fadhigii baa bilaabanaya maxkamadda. Markaas waqti ku beegan March 2016 waqti ku beegan ayay dacwadaasi fadhigeedu bilaaban doonaa, laakiin innaku dukumentigeennii oo ka kooban 150 page oo ay qoreen looyaro caalamiya iyo looyaro Soomaaliyeed isku jira waxaa la gudbinayaa isniinta soo socota. Kaas ayaa markaa golaha wasiiradu warbixin ay dhageysteen. Looyaradu waxay noo sheegeen in 99% dacwadeennu ay haysato xubin rasmi ah oo ay marka laga fiiriyo sharciyada caalamiga ah iyo dhammaan dacwadihii maxkamaddaasi qaaday, dariiqii ay martay, in dariiqa aynu inagu ku taagannahay 99% uu yahay dee awalna xaq Soomaaliyeed ay ahayd meesha. Marka arrintaasaanu dhageysanay. Dabcan maantana waxaa laga yaabaa looyaradu inay warbixin kooban siiyaan guddoonka baarlamaanka iyo guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, madaxweynaha hore ay usoo siiyeen. Markaa xukuumaddu waxay go'aamisay oo si unanimous 25 wasaaradood ugu codeeyeen in dacwadaas la gudbiyo, wax hiil iyo hoona lala garab istaago, aan lagala harin, waxaa la wixii loobina sabood dhaqaale ah, dhaqaale xoog leh u baahan tahay, laakiin aan waxba loo reeyin oo dhaqaalaha ay u baahan yihiin looyarada iyo dacwaddu la isla garab istaago ayaa loo codeeyey. Looyaradana amar baa lagu siiyey inay dacwada gudbiyaan. Waa mahadsantahay. Wasiirka warfaafinta inta uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id oo la hadlay warbaahinta ayaa la weydiiyey su'aalo ku aadanaa howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab iyo hadalhaynta ku aadanaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya gooba ay faaruujiyeen, waxa uuna kaga jawaabay. Waa mahadsantahay. Runtii marka laga reebo leego oo waqti kamid a shil xubina ka dhacay ciidamada dowladduna mar gacantooda ka baxday, inta kale oo dhan sida loo sheegay warbaahinta u sheegaysaa run maahan. Marmarka qaarkood warbaahintu waxay yidhaahdeen walla weyn ayay la qabsaday, xaggaa la qabsaday warbaahintu. Runtii waxaan dhihi lahayn waxyaalaha ay sheegayaan waynay wax factis yihiin oo wax qof ama Shabaaba usoo sheegay oo ama qof kale oo aan hadda iyagu warkooda aan warkiisa lagu xaqiiqsan karin inuu yahay run telefoon telefoon ugu soo sheegay ma aha inay baahiyaan. Ma jiro dhul badan oo laga soo baxay, ciidamada dowladda ayaa jooga dhammaan dhulkii laga badankooda furumaha ah waa jiraan. Ciidamadu had iyo jeer meelo ay doonayaan inay Shabaab ku soo galaan oo dabadeedna istaraatiijiyad dagaal way jirtaa,
oo markay gudaha soo galaan hab strategy ana oo dhinacyada looga jiro oo la doonayo in lagu ciqaabo way jiraan marka taas oo kale way dhacda waa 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 karta ciidan weeye een ma aha laakiin meel looga baxay qabsadeen ma jirto maxaa kaga qorsheysan dawladda Soomaaliya dhalilaha kaga imaanaya Puntland iyo ahlus sunna wal jamaa arimaha la xiriira dhismaha maamulka galmudug door intaas ay leegay ka qaadanaysa dawladda Soomaaliya xal u helista arimahaasi waa kan markale mudane maxamed abd xayir maareeye wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda Soomaaliya aad u mahadsantahay ha runtii wala isla soo qaaday marka ugu horeysa golaha wasiiradu waxay bogaadiyeen sistemkii ka dhacay guriceel sida uu ahaa cadaado sorry sistemkii ka dhacay cadaado sida uu ahaa mid daahfuran oo yacni tusaale u noqonaya maamulada dhismaya iyo kuwa baarlamaanadoodu hadda dhismi rabaan inay dariiqaas oo kale raacaan aada iyo aada baa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan guddigii wasiirada ahee loo xilsaaray loogu bogaadiyey habka uu sistemkaasi u ahaa sistem soomaalidu leedahay sistem furan sistem dimuqraadi ah aad iyo aad baa loogu bogaadiyey dabcan waad ogtihiin oo burbur dhowr iyo labaatan sana aynu ku soo jiray soomaaliduna weli maskaxdii muranka iyo waa ku jirtaa wixii halkaa ka dhacay wax wanaagsan bay ahay sunna wa jamaaca waa culimo magac fiican leh ummadda soomaaliyeedna u haysa beyska diintooda muqadaska u haysa wey dagaalna la galay nimanka nabadiidka la galay waxaan leenahay magaca wanaagsan ha ku ciyaarina meesha wixii ka dhacay wax wanaagsan bay ahaayeen haddana waxay tabanayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka halkaa laga dhisay iyo dowladda dhexe kulli waa u taagan tahay inay qanciso la hadasho koseenkooda iyo waxyaalahay tabanayaan la aragto laakiin wixii halkaa ka dhacay wax gorgorta laga gelayo maaha wax wax barbar yaaliin maaha laakiin wixii ay tabanayaan waa la arkayaa marka waad baa u mahadsantahay ciidamada aamisom ay ka howlgala soomaaliya dhaqaalaha ku baxaya maxaa looga fikiri waayey intaasi beddelkeeda fursad la siiyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo tababarna la siiyo ayaa qayb ka ahayd su-aalaha la weydiinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya waxaana uu sharaxay sidaan hadalka waa markii hore sheegay ciidamadeennu way dhismayaan waad ogtihiin dalkeenna iyo ciidamadeennii qaranka afrika ugu xoogga badnaa qabiil baa burburiyey qabiilkaas awgiis ayaa la yidhi war intay ciidan ay ku midaysan yihiin oo qabiil ka baxsan dhisanayaan waxay u baahan yihiin ciidan dhexdhexaad ugu muuqda ayay u baahan yihiin sidaasay walaalaheenna afrikaanku halkan u yimaadeen marka waan sheego ciidamadii soomaalidu way dhismayaan isku dhafkii baa la wadaayo guddi heer qaran loo sameeyey la doonayaa ciidankii joogay hargeysa ciidankii joogay kismaayo ciidankii joogay garoowe ciidankii joogay baydhabo ciidankii joogay beledweyn in la isku dhafo waana heerkaasna hadda waa joognaa awood ahaanna ciidankeennu way joogaan maskax ahaan iyo wacyigelin ahaanna way joogaan heerkaas marka waxaa laga cabsanayay in markii hore ciidanka la dhiso qabiil loo arko hadduu degaan aado lala dagaalamo marka taas hadda waa ka soo gudubnay dowladduna qorshaheeda way ugu jirtaa ciidamada soomaaliyeed inay xoojiso amniga soomaaliya waxaa sugi kara oo keliya ciidan soomaaliyeed talada soomaaliyeed waxaa dejin kara oo keliya dad soomaaliyeed adduunka wixiisu taageero weeye waa dad adigoo hadda lagu geeyo burundi weeye waxa weeye duruufo badan baa kugu wareegsan dabcigii dadka ma garanaysid luuqadoodii ma garanaysid waxaa laga yaabaa inaydaan isku diintii ahayn marka waa hawada ayaa ku cabsi gelinaysa meelaha qaarkood yeelkooda waxay sameeyeen nafuurudnimo oo ciidamadaas aad iyo aad baan u ammaanaynaa runtii hawsha ay hayaan iyo siday u taageeraan ciidamada dowladda laakiin waxaan idii sheegayaa hadda ciidamada qaranka soomaaliyeed inay leeyihiin awood ay kula wareegaan dalka amnigiisa meelo badan ka bedelaan sida qorshaysan 2000 bilowga 2017 dalka soomaaliya waxaa amnigiisa la wareegayay ciidamada soomaaliyeed waana u dhisan yihiin qaabkaas hadda haddii isku dhafka la dhameeyo walaalaheenna inaka oo u mahad celinaynaa ayay dalalkoodi ku noqon doonaan marka laakiin tanaad sheegtay laftigeeda hadda dowladdu kulamo badan bay ka yeelatay madaxda ciidamada amiso kala yeelatay african unionka kala yeelatay in command dhexe oo ka amar qaata madaxda soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda soomaaliyeed
وهدي وير لقاضي يهدي ما لقى بحاجة يهدي سوالبا وهاسي مع الصومالية إن وقشير وسعد مركا عندك حدودها كذا أدنى مرنكا حدود دنك بدأ الصومالية يكينيا كدحية مر وح لقى ويديي وزيرك وزارة ورفافين تايا شجعين دوان محكمة للا تيكسن دانو دعوة دارين تاسى إلا حريرت دولة الصومالية دوكمنتية دي ديارسي وحبا كما جيران مركي ووزارة داريما دويد الصومالية ويكتشوابتي يمالقشيكو وحيتري وركاس وحكا جيران مالي سيدا وحالا ينوشي يغي وزيركا اريماها دويدو حتى وزيردو اوفيشالي مايدهين ورقيس باها حكتي وانا حيتري عنو مادهين اي تري مركا وركاسي حقا وزيرد اريماها دويد كينيا اي حقا ان مركي باكتشوابي با وحكا جيران مجيران سيدا نديشي يغي شان يلا باتنك وزير وزاردود وبقول كي با سقاشن يا سقال أي فديين موردن إن لبعتر يصدق وسيره بحافدين إن وحي كل عضيين إن أرنتس لجدبيه صدق يا طمانك جولان محكمة الهرجي نظام كعدالة يو كالنت الدولة الصومالية يا وح لجوي دي وزير ماري قارهان هانتي ذا مجورتانكا يوم مرنا ذا بولشة الدحدي ذا يدانكا دولكا الله حريرة يو فلست عدالة waxana uu muujiyay in dawladda federaalka Soomaaliya dadaal xoogan ugu jirto horumarinta nidaamka cadaaladda iyo garsoorka dalka aad baad u mahadsantahay runtii waa arin jirta aniguna aanu arko siyaasadda dawladdu ay ka wada inay fiican tahay waad ogtahay Soomaaliya dawladdeedii kaanka ahayd waxay lahayd dhul aad u badan bay lahayd oo ku yaal goobo strategic ah oo aad u badan bay lahayd دولة حوج له وقت جا أفريقيا دولة ها وجو حوج بدن كم إذا وجود لقالها بدن كم إذا ما أنت دولة دي نوي كوريسا دول كينا وو بربوراي دول كي دولة دوا بربوراي هذا الشبع لا أكل أو كي لا وبي الشبع لو ترى وبي الشبع لا كي لا ماشى وتشي دولة ده ماشي تعالى دي دل شركة حسون همين يوم مالين أي دل بعدك إنه وكذا عيو وهذا رك تسيدو ويجي dawladdu ma anta qarashay ku maal geliso male ama dawladda ay ma anta dhisanay system ahaan uma dhisna sidii dawladdi kaanka ahayd oo iyadu ay socialist oo dadka iskuulada waxbarashada ka bixinaysay een dadka oo dhan service ka loo hayo shacabka dawladdaas iyada masuul ka ahayd socialist saas waa dawladdan hadda qaadanay system ahaan hadda taa ka duwan tahay waa dawlad privatization ka system keenu hadda uu ka duwan yahay kii socialistiga ka duwan yahay marka dawladdu dhulka oo dhan ma dhisi karto hotel chuba ma dhisi karno hotel uruba ma dhisi karno hotel shabeel ma dhisi karno hotel radiye bayda kii leeyahay talaax ma dhisi karno een xarumaha dawladda oo dhan yaani ma la qiyaasi karaa siyaasad dawladda iyo gobolka iyo kulli la isu yimid ba jira oo ah maxaan ka yeelnaa dhulka dawladda waa wajigi magaalada inay dhisanto private wuxuu waa dhisteen waa hagaajisteen laakiin boqolkiiba soddon ka badan dawladda iskale ama waa iskuul ama waa hotel waa xarun dawladeed ama waa meel kale ama waa meel degmada maxaa la jiray meeshii degmada bulshada ay isugu imaan jirtay orientation waa saas waa mana dhisi karno kulligood dhaqaale uma hayo siyaasadda dawladdu waxa weeye dadka soomaalida ganacsatada inay dhisaan weeye oo meeshii qurxiyaan iyadoo aan qarankii gacantiisa laga bixinayn qaranku waa jiraa dhulkana isagaa iskale dhul ilaa hadda la yiri qaado ma ogi aniga ma jiro laakiin qof soomaaliyeed oo noolayn kara shabeelle oo hal il ka taagan yahay yacni waa mas-uuliyad qaran weyn mas-uuliyad qaran weyn marka taas weyn siyaasadeedu waxa weeye magaaladan in la qurxiyo la soo nooleeyo dhulka la qurxiyo dadka soomaaliyeed baana dhulka iskale ajaanib ma lehe la qurxiyo magaalada axmar waxa ku yaala in ka badan maybe 150 iskuul oo waaweyn maanta 150 iskuul intii dawladdu intay dhisto macallimiintooda mushaarkooda bixiso ardada bilaash ku dhigato ma samayn karayso ilaa nooleeyana sharaf bay u tahay qashin baa lagu shubaa meeshii waa qashin qub ma qashin qubkaan u deynaa mise qofka raacsado soomaaliyeed baan aanu ku naxfi shirkad dalad Soomaaliyeed oo waxbarashada qaabilsan baan aanu ku naxfi oo ardadii ugu dhig dawladdaas iskale adigu mari saas weey policy-ga dawladda waxa haray dadka ku jira dalku waa nabad kuwa wax yiraahdaan halkan hadaan naga bixinaysaan dhulna siiya haye dadko dhan ma dhulka u qaybinaa marka Soomaaliyeed
تتكون مدول بلوك للاقف كهرجن كتير شري لا تسنة كوسون عفيري قرن كم حمدي أو كبح ماشى أنت هذوم هاد نقطة دتك سكبح ميلا أنا دوا النبات يكبر يسوا بوش كاجا بقال ده حمر جيس كده كبر يسوا ميلا يروح كلا كبر يسوا أديكو نفط على الدبر هدا اللي رين تتكون دول كهلاقة يبينا واسكو حقوق أديك أيه قف كابيش كتير حقوق بعدي ولا بيسكو أديكو شري لا تسنة كرد بحميس سكو شري لا تسنة ميلا الدولة يكون عفيري هو الحمد لله الدولة ده يا شعبك عفي سوي ديستو يعفيه أنت عن قولك إنه كنا عفيه إن هذا نوام بحاي إنه ساس ده هو إنه دعوة إيوه على يحويه الدولة ده قولك ده على قبل هو يا إمام الوزير وعمر حسن القصر وبعدين تقرأ كا وحنا وين في فيديو حاجة لحياة الصحافة ده ووزارة البرلمان بتمر سي الصحافة ده أي شكوى ده هي مكة عندنا حياة الصحافة ده هذا حكي مرة آت بعض ما هاد سنتها runtii waa arin jirta aniguna aanu arko siyaasadda dawladdu ay ka wada inay fiican tahay waad ogtahay Soomaaliya dawladdeedii kaanka ahayd waxay lahayd dhul aad u badan bay lahayd oo ku yaala goobo istaraatiijiga oo aad u badan bay lahayd dawlad xoog leh ahayd oo waqtiga Afrika dawladaha ugu xoog badan kamid ugu dhaqaalaha badan kamid een maanta dawladdeen way koreysa dhulkiina wuu burburay dhulki dawladdu waa burburay hadda shabeelo oo kale oo ku yaala een webi shabeelo tar webi shabeelo oo ku yaala meesha wajiga dawladda meeshi een taaladi daljirka tahsoon habeen iyo maalin ay dalbaad degeen oo ka dhacayo waad aragtay sidii u eegyahay dawladduna maanta qarash ay ku maal geliso male ama dawladda aynu maanta dhisanay system ahaan uma dhisna sidii dawladdi kaanka ahayd oo yadu ay socialisti oo dadka iskuulada waxbarashada ka bixinaysay een dadka oo dhan service ka loo hayo shacabka dawladdaas iyada mas'uul ka ahayd socialist saas waa dawladdan hadda qaadanay system aan hadda taaba ka duwan tahay waa dawlad ah private station ka system keenu hadda uu ka duwan yahay ki socialistiga ka duwan yahay marka dawladdu dhulka oo dhan ma dhisi karto hotel chuba ma dhisi karno hotel uruba ma dhisi karno hotel shabeel ma dhisi karno hotel radiye bayde kale leeyahay talaax ma dhisi karno in xarumaha dawladda oo dhan yaani ma la qiyaasi karaa siyaasad dawladda iyo gobolka iyo kulli la isu yimid baa jira oo ah maxaan ka yeelnaa dhulka dawladda waa wajigi magaalada inay dhisanto private ku wuxuudi waa dhisteen waa hagaajisteen laakiin boqolkiiba soddon ka badan dawladda iskale ama waa iskuul ama waa hotel waa xarun dawladeed ama waa meel kale ama waa meel degmada maxaa la oran jiray meeshii degmada bulshada ay isugu imaan jirtay orientation waa saas waa mana dhisi karno kulligood dhaqaale uma hayno siyaasadda dawladdu waxa weeye dadka soomaalida ganacsatada inay dhisaan weey oo meeshii qurxiyaan iyadoo aan qarankii gacantiisa laga bixinayn qaranku waa jiraa dhulkana isagaa iskale dhul ilaa hadda la yidhi qaado ma ogi aniga ma jiro laakiin qof soomaaliyeed oo noolayn kara shabeelle oo hal il ka taagan yahay yacni waa mas-uuliyad qaran weyn mas-uuliyad qaran weyn marka taas weyn siyaasaddeedu waxa weeye magaaladan in la qurxiyo la soo nooleeyo dhulka la qurxiyo dadka soomaaliyeed baana dhulka iskale ajaanib ma lehe la qurxiyo magaalada axmed waxaa ku yaala in ka badan maybe 150 iskuul oo waaweyn maanta 150 iskuul intii dawladdu intay dhisto macallimiintooda mushaarkooda bixiso ardada bilaash ku dhigato ma samayn karayso ma samayn karayso ila nooleeyana sharaf bay u tahay qashin baa lagu shubaa meeshi waa qashin qub ma qashin qubkaan u deynaa mise qof ganacsada soomaaliyeed baan aanaa ku nacfi shirkad dalad soomaaliyeed oo waxbarashada qaabilsan baan aanaa ku nacfi oo ardadii ugu dhig dawladdaasi iskale adigu mari saas weeye boolisiga dawladda waxa haray dadka ku jira dadka ku jira dalku waa nabad kuwa wax yiraahdaan halkan haddaad naga bixinaysaan dhulna siiya haye dadko dhan ma dhulka u qaybinaa marka soomaaliya dadko dhan ma dhul baa loo qaybinaa qofka halkan ku jira shari laata sanad ku soo nacfiday qaranka uu xamdi oo ka bax meesha intaad u mahad naqdo dadka iska baxe meelahan hadda waa nabad ee ka dhiso buushkaaga magaalada xamar geeskeeda ka dhiso meel yar oo kale ka dhiso adigu naftaada deber haddaad leedihiin dadko dhan dhulka loo qaybiyana waa isku xuquuq adiga iyo qofka meesha ku jira xuquuq baa tii waliba isagu adigu shay laa taga sano kiraad bixinaysa isagu shay laa taga sano meel dawladdu ku nacfiyay hawl xamdiyo dawladda iyo shacabka cafis way diisto iyo cafiya intii aan dhulkiina ku nacfiyay hadana waan baxay
inuu saas dhawa inuu dacwo iyo waxa la xubeyay dawladda dhulkeeda laga wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda federaalka Soomaaliya ayuu kaasiha shir jiraayd warbaahinta u qabtay magaalada Muqdisho ku faafahiyay wax qabadka dawladda Soomaaliya gaar ahaan xukuumadda